guddiga uu ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooblo u magacaabay baarista shacabkii ay dileen ciidanka uganda ayaa maanta lagu wadaa inay la kulmaan wakiilo ka socda xukuumadda kambaala si ay uga wada xaajoodaan dilwadareedkii loo geystay dadka shacabka ay ka dhacay deegaanka golweyn ee gobolka shabeellaha hoose xubnaha guddiga oo ka kooban afar wasiir oo kala ah wasiirka amniga wasiirka arrimaha gudaha wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa si wada jira ula kulmaya danjiraha uganda ee soomaaliya iyo taliyaha ciidanka dowladdaasi ka socda ee qaabilsan howlgalka midowda afrika ee amisom waxa ay wada jir u baarayaan qaabka u dhacay dilka maadaama uganda ay qirato in askarteeda ay dileen 7 ruux oo rayida qorshaha xiga oo ah bixinta magta dadkaasi iyo maxkamadeynta askarta ka dambeysay falkaasi dhinaca kale war ka soo baxay howlgalka midowda afrika ee amisom ayaa lagu magacaabay guddi si dhaba u baara dilwadareedka ciidanka uganda ay ka geysteen gobolka shabeellaha hoose natiijada ayaa soo bixi doonta 6da bisha september ee 2021 sida bayaanka lagu cadeeyay ehelada dadka ku baxay gacanta ciidanka uganda oo si isdaba jooga dibad bax u dhigayay maalmihii la soo dhaafay ayaa dalbanaya inay cadaalad helaan oo si adag loo ciqaabo askartii sida bareerka u dishay dadka shacabka ee waxba galabsan shamis cabdiraxmaan mustaqbal muqdisho